السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نفست يا شاك أنا دايال هلكن بحا ما انتا كسر جرينا هذا قال نوي سبركي بش أكتوبر كبعي بدموين كا أما قبل الله لوك عيسى وركي ما عيسى مدارة درنا أولو دورتي ما يرعصم مدارة جبوتي أو سبعنا مرقلوي إي أولا تاتي شعب بسعي كوهيا xildhibaan cusub oo loo doortay gobolka Arsal ee baradanka Soomaaliland beesha ciise xildhibaanka ay markuu istaasilay xilkii wasiirnimo oo baarlamaanka lagu wareejiyey warkii oo dhan dhegeystayaasha halka kala socdaan dhagaalo wax weyan warku maanta magaalada Sirdaba waxaa loo doortay maalintii Jimcihii waxaa loo doortay Ibraahim Cismaan Faarax oo ahaa dadka rag ka shaqayn jiray kamida maamulka cusub xilka soo wareejiyey maalintii Jimcaha aadna ay soo dhaweeyeen meesha ciise ayaa lagu faraxsan yahay ayaa warka diraba uu naga soo gaarayo maamulka jibjiga ayaana xisbiga dimuqraadiga ee maamulka jibjiga ayaa u soo magacaabay xilka aadna Faarax oo hore u ahaan jiray xigeenka magaalada Dirdabana waxaa laga dhigay ninka saddexaad ee magaalada maamulka noqonaya waxaa lagu wareejiyey xagga maalgelinta maamulka Dirdaba oo ahayd magaalada Dirdaba oo biyaha iyo koraanka aad looga cabanayo oo isagu gacanta ku dhigay xagga warka Dirdaba halkaas waxaa loo jeeday wariyaal oo la soo tiriyay wararka waxaas waa warar sugan warka kale Jabuuti nooga imanaya maantii shalay bisha kowdeedii oo banaanbax uu yidhi usoo baxa ina ooyo saan xilka ugu soo nogo madaxweynaha Jabuuti waxa laga yaabay isagiyo madaxweynaha isagiyo hawshiisu ay madaxda wadanka ka ii ooya dadkii way la laabeen dadna way ka ooyayaan dadkii shaqaalaha u shaqaynayay serviiska dowladda iyo ardaydii jaamacadahana in lasoo bixiyey oo halkii la keenay ooyo la yidhi ayaa la sheegayaa waxaa halkaa laga sheegayaa dadku inay aad u diidanayeen warqado lagu soo saaray halkaa warqad ururka ciisuhu way ku ogol yihiin ragay soo qaateen beelihii kale isagii gabuursiiyo afartila ay arrinti ka jirdideen waxaweyaan qofku hadduu si fiican u socon waayo u qufa ina saano margelle waxaweyaan walaalaha dhibaatada iska ilaali ayay dadkiina qayb ku ilaaliyeen qaarna waxay leeyihiin waad ku faysaa bal ilaahay sida khayr laha ka dhigo warkio xagga Soomaaliland axmed cabdi kaahin oo ahaan jira wasiirka ciyaaraha isboortiga ayaa iska casilay xilki bishan octoobar akhirtaankeedi waxaa la isku xilna wareegay inuu ahaanayo xildhibaan baarlamaan ka tirsan waxaa xilkii xil halkaa iska casilay loo bedelay qoljeed nin yunaanaysay oo bara sawiro u ahaan jiray waxaa la yidhahdaa cabdilaahi madana Faarax asaga ayaa wasiirkii wasiirnimadiina lagu wareejiyey oo beesha ciise halkaa xildhibaan baa usoo biiray wasiirkiina waa la wareegay warka oo kooban waxaad ka dhegaysaysaan dhegaystaya hadagaala nuis intaan dalkata akhirtaankeeda ee gobolada ka dhaca meelaha ugu xalad badan ayaa nii soo tabinayna waxaa ku noqonaynaa iyo gobolka City abaaro xun ayaa ka jira dowladda federaalku arrinta ahamiyadday saaraysaa shacabiga reer City maalgabeenadana waa u kaceen hawlsa ka geysteen dhallinyarka gobolku aad iyo aad ayay dadaal u muujinay falantari ku shaqaynayaan imikana dowladda federaalka iyo hay-adaha samafalka Ethiopia ayaa dagaal ugu jira xasbuli allah ay doora anaga ishaa deegaanka galbeedka xoog abaarta aad dadkii xoolog iyo dadkiiba ka dhinteen inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaana ilaahay u baryaynaa ilaahayna laga codsanayaa culimada diinka iyo ummadoonnana ay leedahay ilaahay rooba nooliso dadkana waxaa laga codsanayaa warbujoog iyo ummadda kaleba gargaar inay u fidiyaan ummadda dhibaatada ku dhacday warka halkaad ka dhegaysanaysaan waa radio hadagaala dhegeystayaasha qiimaha gaalow warkii oo dhan
انت عندكم كل منهم. السلام عليكم عمر عوالي. إبراهيم.